shaqada ay qabteen waxay soo jeedatay dhamaan indhaha ummada Soomaaliyeed marka hadii aan nahay xukuumadda danqaran waxa goosanay inaan abaal marino waxaanan ku abaal marinay in aan shaqaaleysino iyo inaan bilado bilada sharaf inaan gudoonsiyo aniga xafiiskayga ku gudoonsiyo waxa sharaf yahay inaan maanta xafiiskayga ku qaabilay saddex dhalinyaro oo runtii sharaf iyo karaamo ka mudan ummada Soomaaliyeed saddexdaas dhalinyarada oo wiilasha ah waxay sameeyeen camal butuuli ah oo geesinimo ah waxay u qareemeen dhalinyaro walaalahooda oo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku jiray kadib markii uu dhacay qaraxiliidu si geesinimo leh ayay ugu soo noqdeen waxayna qaadeen oo ay u qareemeen dad walaalahooda dhalinyaro oo dhaawac ahaa iyaga oo khatar u geliyay naftooda xilli qof waliba meeshii jigiisa ay ku cararay iyagu arintaas waa diideen dadkooda ayayna u shaqeynayeen runtii shaqada ay qabteen waxay soo jeedatay dhammaan indhaha ummada Soomaaliyeed marka hadii aan nahay xukuumadda danqaran waxa goosanay inaan abaal marino waxaanan ku abaal marinay in aan shaqaaleysino iyo inaan bilado bilada sharaf inaan gudoonsiyo aniga xafiiskayga ku gudoonsiyo munaasabada marka dhalinyarada runtii ayaa waxaan rabaa inaan kelimad yaryar ka jeediyo maalmahan waxa ii muuqatay in la siyaasadeynayo oo siyaabo kala duwan looga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed si guud dhalinyarada Soomaaliyeed taariikh ahaan sharaf iyo karaamo ayay lahaayeen weligoodna dalkooda halis kastuu soo waajaho waxay ahaan jireen dadka u qareema dadkooda iyo dalkoodaba marka way ammaanan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan ilaahdo dowladan aan anigu hadda ra'iisul wasaaraheeda ahay madaxda dowladani oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ka dhexeeya xiriir aad u adag oo soo jireen ah kuna salaysan khidmo iyo u adeegid iyo u qareemid dhalinyarada Soomaaliyeed ay u soo qareemeen madaxdani waxay madaxdani ku sumtan yihiin inay yihiin aabayaal ay u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan umrigooda intiisa ugu badan waxay ku soo bixiyeen waxbarid shaqo abuurid iyo daadahayn ay daadahaynayaan ubadka Soomaaliyeed waxay abuureen iskuulo hoose iskuulo dhexe iskuulo sare iyo jaamacado weliba xilli dalkani laga wada cararay laga wada tagay oo ay dadka Soomaaliyeed la daalaa dhacayeen baahi xanuun jahli iyo colaad inta qaarkood waxay kasoo noqdeen dibadda ayaga oo awoodi karay inay si nabada sida in badan oo dadka Soomaaliyeedba ay sameeyeen ay ugu noolaadaan waxayna riski u geliyeen laftooda iyo ubadkooda iyo reerahoodaba in ay u shaqeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed waxay wax bareen kumanaan Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo PhD ay u soo adeegeen dadka Soomaaliyeed ee maanta ka yar 40 sanadood ee wax bartay hadii ay yareeyo 700 ayaga ayaa wax soo baray ama ciday wax bareena wax sii baray sidaa darteed aabayaalkii waxbarashada aabayaashii korriinka iyo transformationka u soo sameeyey ubadka Soomaaliyeed wey calaaqadaas ayaa ka dhaxaysa madaxda dowladan hoggaamisa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan filayaa
dhalinyarada Soomaaliyeed aqli bay leeyihiin way bisil yihiin aqoon bay leeyihiin taariikhdaas way hayaan lama siri karo lama khaldi karo siyaasi badgo ah ma khaldi karo been uma sheegi karo way og yihiin iskuulada ay ka soo baxeen bay yaqaanaan jaamacada ay ka soo baxeen bay yaqaanaan meeshay ka shaqeynayaan yaqaanaan inta loo soo galay yaqaanaan cidda soo garab istaagtay bay yaqaanaan cidda soo koraysay ee soo hawadisay ayay yaqaanaan cidda soo support garaysay yaqaanaan markii ay waxbarashada dugsiga sare la soo gaaray ee ay soo bilaabeen ka hoose iyo ka dhexayadoon dowladi jirin in waxbarashada Soomaaliyeed shahaadooyinkooda la aqoonsado oo caalamka loogu tago oo lagu soo guuleystay in shahaadada Soomaaliyeed oo dawladda jirin la aqoonsado dadkii ka dambeeyay waay dadkii u safray waay dadkii ka soo shaqeeyay waay marka dadka noocaas ah in la yiraahdo ayakee dhalinyaradii baa la kala dhexgalaya oo dhalinyaradii baa si kala loola hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed way ka aqli badan waxay haystaan record qof waliba uu leeyahay maanta siyaasadda dadka ku jiraay ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqde qof maanta dhashay maaha 30 sano ayna soo dhaaftay dalkan maxaa laga qabtay nin waliba wixii uu qabtay iyo wuxuu dhalinyarada Soomaaliyeed u galay ayaan rabnaa in lagu xisaabtamo waxaan rabnaa in xaqiiqada iyo runta la sheego waxaan rabnaa in aan loo malayn dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin dad la siri karo inay yihiin dad aan waxba akhrin inay yihiin dad aan wax aqoon waxaan rabaa in aan lagu qaldamin dhalinyarada Soomaaliyeed taas waa qodob oo ah taariikhda madaxda dowladan hoggaamisa iyo dhalinyarada iyo cilaaqada ka dhaxaysa iyo waxay isu yihiin inaan intaas ka yiraahdo waxaan rabaa nin waliba wixii uu la soo shirtagay ee uu dhalinyarada Soomaaliyeed u soo qabtay in loo miiso taasaan ka rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaguna way og yihiin waana hubaa inay og yihiin taas waa qodob iyada oo intaasoo dhan loo soo sameeyey nin aan weligiis waxba ku darsan oon weligiis aan qof dhalinyaro ah waxba u qaban inta meel ka istaago inuu yiraahdo dhalinyaradaas sidana hebel baa sidana dhalinyaraa saana oo maanta waxa ugu sheekeeyo waxay la tahay in ay tahay nasiib darro waxaa kale oo muhiim ah in la ogaado dhalinyaradu inay og yihiin dalkooda iyo xaaladu marayo iyo meeshu shalay joogay iyo maanta meeshu marayo iyo mustaqbalka ifaya uu leeyahay iyo awoodda dowladooda intaba dhalinyaradu waa ogyihiin maaha dad jihalo meel taagtaagan waa dad aqoonyahana oo wax akhriya oo waxa waaye micnala wey taas waa intaa dowladan markii aan nimid haddaan taariikhda hore wada lahayn oo meeshaan ka nimid la garanayo dowladan markaan nimidna annaga iyo dhalinyarada maxaana dhex maray maxaanu qabanay dhalinyaradu waxaan isku daynay in aan inta tabartayada ah dhalinyarada Soomaaliyeed aan xoog saarno oon focus ka saarno inaan shaqo u helno dhalinyaradu waxay u baahan yihiin laba arrimood waxbarasho iyo shaqo qofka dhalinyarada ah annagoo taa ka duuleyna dowladdu waxay goosatay muddada ay jirtay 4 sano ah ugu yaraan 10,000 oo macalin inay shaqaalaysiiso 10,000 ee macalin 80% ama wax ka sii badan waa dhalinyaro marka koowaad cidda ay wax u dhigayaan ay waxbarayaanna waa ilmaheenni iyo jiilkeenni waay marka waa focuskan saarnay marka inaan jahliga la dagaalanno oo aan hadafkii waxbarashada ka shaqeyno isla markaana aan shaqo abuurno oon dhalinyarada shaqo u abuurno 6,000 oo ka mid a 10,000 already dowladdu way qaadatay 4,000 kaliya noo dhiman 2 sanana waa dhiman tahay waxaan rajaynayaa marka inay fududahay inaan 10,000 ka dhabayno oo aan qaadano waa qodob qodobka labaad 20,000 ku dhawaad oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo dhalinyaro ah ayaan howlgelinay tababarnay wax qalabaynay mushaar siinay oo maanta irta ah xoogga dalka Soomaaliyeed
ayaguna waa qayb kale oo dhalinyarada annagu markaa waxaan u taaganahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in dawladnimadooda la dhiso iyo in ayaga shaqo loo sameeyo taasna waa intii aan dawladda hadda ku jirnay ama aan dawladdan hoggaaminayne annaga iyo dhalinyarada iyo sidii aan dhalinyaradu focuska u saarnay ama aan wax ugu qabannay maxay u baahan yihiin san sheegay dhalinyaradu waxay u baahan yihiin dhalinyaradu in la daryeelo waxay u baahan yihiin waxbarasho waxay u baahan yihiin shaqo because qofka dhalinyarada ah marka uu horeysa markuu yar yahay inuu wax barto kadibna uu shaqeysto ayuu rabaa suu naftiisa iyo ahlkiisa ba waafaqo waan sheegay meeshaan kasoo bilownay iyo saan u socono iyo qorshahanaga oo ku aadan dhalinyarada hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto shaqo abuur waxaan abuurnay program la yiraahdo transformation oo NTB wasaaradda qorsheyntu hadda hoggaaminayso oo aan rajaynayna shanta sano soo socota Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa ganacsatada Soomaaliyeed iyo businesska Soomaaliyeed ayaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inaan kumanaan Soomaaliya in ay shaqo helaan annaga oo ka duuleyna inaan cunaqabataynti dalkan laga qaaday kadibna dalkan la maal gashanayo oo la maal gashan rabo annagoo taas ka duuleyna waxaan rabnaa sidii hore si ka duwan dawladdu inay u shaqeyso oo ay private-ka iyo public-ka aan soo wada saarno mashaariic aan ku heshiino ay hoggaaminayaan private-ku dawladda Soomaaliyeedna ay qorshihi ay dejinayso una adduunkana ay u yareyso iyo ganacsatada dunida iyo dawladaha Soomaaliya in la maal gashado si boqolaal iyo kumanaan Soomaali ah oo dhalinyaraha ay shaqo u helaan taasna waa qorshahayaga insha Allah soo socdo hadaba waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed kacdoon iyo dhaqaaq inay dhaqaaqaan ayaan rabnaa laakiin xagee aadayaan dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay dhaqaaqaan waa inay la diriraan khawaarijta dalkeena hor istaagtay dawladnimada hor istaagtay shaqo la'aantana baday amni la'aantana baday daridaasna dhigtay inaan la dagaalano oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed u midoobaan waa shaqada dhalinyarada horta la waayay qabyaaladda inay la diriraan oo ay midoobaan oo ay walaaloobaan oo sida wiilashaasi ay walaalahood ugu gurmadeen ay kooda tarta tabarta daran iyo kooda u baahan gargaalmeynta ay isu wada gurmadaan oo ay walaaloobaan oo isu imaadaan oo wax kasto kala qaybinaya ay diidan taasina waa qodob kale oo dhalinyarada ay tahay in ay ka shaqeeyaan oo ay aadaan jahliyeen la dagaalamaan oo ay waxbarashada ka qayb galaan oo mid wax baranaya iyo mid wax baraya ay u qaybsamaan labada kaliya dhalinyarada Soomaaliyeed mid wax baranaya iyo mid wax baraya waxaan qabnaa inta wax baratay si voluntarily ah inay dawladda u garab istaagaan oo ay wax baraan dadka walaalahooda ee aan wax baran ee aan nasiibka u helin inay wax bartaan inaan tirtirno jahliga ayaan rabnaa shaqada dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka rabno waa shaqadaas dhalinyarada Soomaaliyeed iyo madaxda dawladan iyo xukuumadda dan qaran waa isku jeel waa isku dhinac waa isku saf waxaan ka soo wada horjeednaa dhammaan wixii keeni kara inuu na kala qaybiyo dhammaan waxa keenaya in hor socodka aan wadno iyo dawladnimada aan wadno iyo shaqo abuurka aan wadno iyo inaan ka baxno grantan na lagu wareejinayo ee qabyaaladu ugu horeyso ee maxaan ku dhahaa ay ugu horeyso kala qaybinta bulshada ay ugu horeyso isku dirkeeda ay ugu horeyso dawladnimada iyo horistaag dawladnimadii oo la hortaagan yahay waxaa inaan ka baxna rabna qodobka ugu dambeeya ee dawladdu ka shaqeynaysa waxa weeye dhalinyaradu waa 70% bulshadan ayaa leeyahay waa dadka mustaqbalka madaxda ah waa dadka la rabo inay madax noqdaan madaxdoodana ay doortaan dawladdu waxay soo saartay oo go'aamisay oo ka shaqeynaysa awoodda siyaasadeed in lagu celiyo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed dabcan dhalinyarada ayaa hoggaaminaya ugu badan inay ayaga dhawaan ay soo sharaxaan in ayaga la doorto inay waxna doortaan in aan loo talin ayagu taliyaan ayaan ka shaqeynayna waxaan ugu yeerayaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dawladda in ay arintaas hirgasho oo ay ugu horeyso gobolka Banaadir dhalinyarada gobolka Banaadir in ay
gaarto in ay mayor kooda ayagu doortaan oo aan loo magacaabin in ay gudoomiyahooda degmada ayagu doortaan oo aan loo magacaabin in ay qof kasto oo xukumaya ayaga doortaan ee aan loo soo qorin kuwa dawlad goboleedada iyo kuwa caasimada intaba waxaan ugu baaqayna nidaamkii haraaga ahaa ee dibka badan ee aan ku soo jirnay muddo dheer ee ina dhalsiyay in dhalinyaro badan soo baxaan in laga gudbo si dawladeenu ay didibada ugu aasanto in ay dadkeenu si xor ah inay ku doortaan madaxdooda waa mid aan ka shaqeynayno waa mid aan u taaganahay waa mid ay xukuumaddu ay taagan tahay dadka marka taa hortaagan ee inta aan soo sheegay hortaagan ee raba inay dib noogu celiyaan raad aan meel aan ka nimid oo aan ognahay inayna macaaneyn oo aan ognahay inayna qurxoonayn ayaa dhalinyarada isku dayayay inay saameeyaan inay been u sheegaan inay waxaan jirin ka dhaadhiciyaan inay hor socodnimada ka celiyaan inay dhahaan dib noo celiya inay dhahaan mugdigaan rabnaaye mugdigaan fadhino oo dhalinyaradu markii ay nuurka arkaan ay dhahaan nuurkaan aadayn dhahaan maya ma aadayna halkanaan fadhinayna waxaan leenahay dhammaanteen innagoo midaysan yeeli mayna nuurkaan rabnaa horaanu soconaynaa dowladnimada rabnaa